لغو عليو إن كوا عصب لدارتو إيا إن لديدا صدح لوميس كيساري وراركو قدن بيانا وصاب بحدونا وارانغو اضياشان كوفيادا نما متلان انغو نقن ما إن عيسان تقربو كحران أو لغو غرغرتميو عيسان تلغو غرغرتميو يقربو كحران بدلا كحران تايوا تضبيو طبان كحليبان حقيق دوا تاسوي تضبيو طبان كاس ماشي وصاب بحان بانا بدلا لا يوتشريسا ما نقن إن عيسان نما بورصدو كلا غرغرتميو قربو ميريسان عيسا annagu waxaanu sameysanay maamul kama ogalaanayna cidna wiilashayadi waxay u dhinteen waalma waa inaannu bil aadan noqono oo dawlad noqono garaadadan iyo ismada saddex iyo soddon sano ay naga reebeen khayrkeen maanta markaanu annagu kacnayna kama yeelayno aabayaashood baan hagraday iyagana kama yeelan dhulbahanta runtaan soo sheegno halka waxay ka dhigaysanay 172 qof gabadhii wiilkeedu ka dhintay subaxii baan ka daqaado habartii wiilkeedu ka dhintay ka garaadada wiilal kama dhiman ismada wiilal kama dhiman arruurta shacabka hooyadii laascaana qudaarta gadeysa ilmeedu ka dhintay meeshan waxaa la karkariyay shandada lacag la keenay xilibanadii qayb ka mid ah laascaano joogta habartii ay ka fadiga kaka naagti wiilkeedu ka dhintay ay fadiga kaka meeshu intaan naqaanay way dhaaftay naciimay xaqiiqada jirta weey weerar waxa la soo qaaday cir iyo dhul ah dareega aad sheegaysaan ba ka kow ah saraakiishii baa la xulayaa qayb ka mid ah oo la leeyahay kuraasta soo buuxiya annagu waxaanu noqonay ceesaanta la ysku haysto ceesaanta barxadda ila meeraysada ayay dhulbahanta noqdeen 17-kaas waa goorma xagee gelayaan ha la soo doorto waa laga taraasuli karaa 94-ka intay isu yimaadaan qoladan puntland ayay shir qabsan karaan oran karaan 94-ka ku codaynayna ama annaga soo dooranayna adeer baasha faraha la wada geliyay naciimo faraha la wada geliyay baashuna waxay ka karkaraysaa garawe qolo kale hor galaana waa la wataa laascaanonda waa la faafiyey annagiina waana la kala dilay cidna ka yeeli mayno shacabka annagaa laascaanood xoraysanay garaad nooma xorayn gabdhahayagii baa xoreeyey caruurtayadii baa kacay gabdhahayagii baa dharkoodii ilaaway hooyadii qudaarta gadaysaa xoraysay kii farmashiga gadaysaa garaad walba gurigiisu casiir ku cabayey annaga garaadadaasi nama matalaan shacabka reer laascaanood baa masiirkooda iska leh madaxweynaha iyagu hadduu masiirkayaga qaadi waayo wuu iska tagayaa gurigiisu aadee go to back nairobi annagaa magaalada iska leh magaalada shacabka iyo dadka iskale waxaan leeyahay reer soolow dalkiina iyo dadkiina saddex iyo soddon sana waxaana la dhigay dowlad la-aan halka dowladaha dhinacyada naga xigeen maanta ay high class marayaan an magaaladeenna airborlin waryaan runtaan su sheegno waryaan runtaan su sheegno dalkeenna waa la reebay dadkeenna waa la reebay dispute areana laga dhigay cid kale maanta kama ogolaanayno annagaa dal kale garaadada koofiladiisaana go to back london kii london ka yimi ha aado dhulka annagaa iskale waxaan ku soo gabagabaynaynaa xaqiiqdu waxay tahay naciimoy shacabka dadka iskale qofka runta sheegana waa la tukan aniga runta aygu necebtiin anigu runta cidna kala gaban maayo dalka iyo dadka shacabka reer laascaanood baa leh garaadadii horey oo saleebaan dhintay iyo cabdiqanigii dhinteena sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna dhulka la garan saddex iyo soddon sano dunidan burburtay marka kana yeeli mayno kuwaan waana mahadsantihin waa mahadsantahay baay cabdikariin oo uk to paris waa mahadsantahay ba cabdikariin ku soc walaal shacabki waa kacsan yihiin kacdoonka ama maamulkan maamuladii hore wuxuu uga duwan yahay shacdo kacdoonkan waxaa iskale jabaahir ilmo yaryara iskale oo 15 jirro ah iyaga ilaashanaya maalintii dambiil lagu qaadi jiray oo meelaha lagu soo dawarsan jiray fadlan ku shubo oo xaafada islaameed maarka lagu dawarsan jiray ma aha dhulkeenna waxa waaye adduunka dhan uu ka haray waxaan ku leeyahay waa magarad kusoo cabdikariin oo ku socbadaa naciim waa ku salaamayaa uk iyo cabdiqan iyo samsam iyo asxaabta kale hoosna ka dhigan maanta waa kacsan ciimay walaal war iyo dulqaata laba daqiiqo kabacdi isugu waa wax iyo xaafad aan gelayaa muurkaan gelayaa daaqadaha u taagneen daaqadaha ha waxaan ku dhahay waxaan xaliidin duleeyo 15 sano dulinimo ku jirteena ayna nin doora maarkin waa ka taariikh dheertahay oo kaiyomeeshaoyaasha inay idin duleeyaan rabaan ninba qabaanba bayba nagu soo hormariyeenba nagu soo nooleeyeenba marka walaal mar dambe u dulqaadan mayno waynu u hibaynay nolosheenoo dhan 24 sano nimankaasi ina dhuuqayeen cabdikariin baa ku sisimayaa nimankaasi nimankaas kalena raalli kaasamsamay fiiri walaalo garaadka ama qofka liidarka ah waa inuu ka shaqeeyaa dankii dadkiisa
وينو كشقي دتك دنت دتكيس يا دول كيس يا قبل هيس جرات كشقينا يا نين ليدر او كشقينا يا انا اني دلوبو او نيني دور بيرك يغلاضو او هرجيس اي جيتو ايغو سوفرتو وانا اي راكو نقن بيدي راكو نقنايا وحن هدا اركيس موشن كان وحن ان نقنينو وين سوكرتي نعيمه وحن غرانيا ايدو او هلكا من دربات اوسن نو هادين ال فريستي طلعت سكبير وحي اللي هي مجالة داس وحي نقطتي صدح بلود جدهود بوحي كل نقطتي عاس في مد اير بورغل ما يفاندي هل كاسات الحمين تدح مدحوينو بلايا اللي سيصود دوارده يلا لا تيدا فردية اما آنو كسو مرني خاتمو إلهي باوك كيف فيلا يو إن آنو ديبو غلابانا نوابتيو مانتا شنشركا قريسيتا شنشركا ايا خاتمو علن كيدا ايا قريسيتا تيجي نودا ما ذي وقت تيجا ذي سنجرتين ودنو تلنجرتين أنو ملا أوكل جدني ويد ما تي أو فوكس إز يور آي بانو إن ده ساس إن ده حاجة ساوق هاي ناساس ساس أنو كو إيجينا وانا فوكس إن نتين ألس فوكس كانو حو سارين يا خاتمو إيه ما ده حد هذا إيه اسم ما ده هذا شعب كده هنوسي هاي وديار عدو ينعب ويسك كعير دادكا نغو أبيوسا يا ولا علينا نحي أما والدين هيلي ولا على هورين وينو هين هورين ويدون كو هيلين بقول جير ما انتنا والدتاقن نحي لكن نلاشا يدا يدالكا يغا يربطانكا يغا عد نكرا لقلين نمجرتو ننكان تان نغو ربينو ولا عبدكرين مصار نقضي عبدكرين مصار نقضي نين او آن راليكا هينو ولا لمن هنا هيد رود وادي كده